qaar ka mid ah dhalinta ciyaartoyda magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa raaligelin ka bixiyay hadal dhawaan ka soo yeedhay Maayirka iyo sidoo kale qayb ka mid ah dhalinta ciyaartoyda gobolka Togdheer oo dhaliilo culus u jeediyay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Boosmira Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi waxayna saaka subaxnimadii ku qaateen kulan saxaafadeed garoonka Lixle ee magaalada Burco iyagoona dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyay Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxayna ku tilmaameen Maayirka mid kala qaybinaya dhalinta ciyaartoyda gobolka Togdheer waa siday hadalka u dhigeen waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan waxa taagan dhalinyarada sportska gobolka Togdheer waxaan maanta ka jawaabaynaa shirka jiraayadu qabanay hadallo ka soo yeedhay qayb ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco oo hay wadaag yihiin Maayirka degmada Burco waxaan ugu horeyn halkan xaal ugu siinayna waan ka raali galeynaa hadalladii ka soo yeedhay dhalinyaradii dhawaan ka hadlisay garoonka Alamsi Stadium wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mr. Boosmire waxaan ku leenahay wasiir xaal baan ku hasiinaa mana waajibna maaha in qayb ka mid ah Burco maanta laga yiraahdo gobolada bari ma matashid wasiirada ma tiid adiga anaga noo wasiirka gobolada barina waa adiga waana wasiirka dhalinyarada ciyaaraha wasiir Boosmire wasiir waxaan ku leenahay hawshii halka dhalinyarada halka ka hadlaysay waxa dhabarka soo taabtay Maayirka degmada Burco Maayirina Muraad waxaan leenahay maanta dhalinyarada Burco waxa halka dhigay ee maanta halka joojiyay ee in tartanka gobolada dalka dhan loo qabanayo maanta laga reebo sabab ah waa Maayirina Muraad wasiir Boosmire anaga nooma aha wasiir gobolada bariga ma matalo ay lahaayeen wasiir waxaanu leenahay wayna ma yaro in bajeer loo soo dhibay wayna ma yaro iska hadlay wasiir hadalka ka raali noqo anaga xaal iyo politics ba ka bixin waxaanu leenahay ina Muraad dhalinyarada gobolka Togdheer adiga baabiyay laba ciyaartooy iska garab ciyaaro isku calool fiyo ma jirto inaanu xaal iyo politics ka siino hadallo xalay laga yiri gobolka Togdheer magaalada Burco oo lagu dhaleeceeyay wasiir Boosmire waxaan u leenahay wasiir arinta xaal baan ka seenaa dhalinyarada gobolka Togdheer waxa kala qaybiyay Maayirku wuxuu isku keeni kar waayay dhalinyarada gobolka Togdheer Mr. Boosmire wasiir arinta lagu la kacay waxaan ka seenaa xaal iyo politics koode wasiirku wasiir mudan iyo sharaf iyo karaamo mudan oo wasiirkii horeeyay sportiga Somaliland keena magaalada Hargeysa FIFA wasiir lamida ma jiro maanta waa garoonka weyn ee stadium Lixle waxaan ka hadlaynaa anaga dhalinyarada sportska gobolka Togdheer inuu Muraad ka haystay namar maraya iyo garoonka kubadda cagta ay ka hadleen anaga ka hadlaynaa garoonkii maanta stadium Lixle waxaan leenahay taageerna wasiirka Boosmire tartankii maanta la qabay gobolka loo qabay Somaliland waa laga rabay magaalada Burco inamada yaryar soo koray future kana kubadda waxa u ciyaaraan heer deeg ee ka gaadha hasaatee qofna wax laba yaawun maanta wax laba yaawun intan qaado Cabdiraxmaan Ciise wararka telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco.